إبراهيم عمر ما هدر لك السماح دوقة مجال ذا مقدشة أنا قدمي كحجين كما ملك يمالي يد قبل كبنادرة يا ما أنت حرق كجري واحد سد حادي أكتوبر دقمة وابري وح حرق جرك أسك ويلنا يد قدمي كحجين كولها جود قبل كبنادرة كسماح قدمي هد دقمة وابري يصيد وكلا فيين كقبل كقارك مذا شعب ككل قن دقمة سي وجهر أنت وح ورباهن صلى الله عليك السماح قدمي هد دقمة وابري وحنا ولن كيس الشجعي إن يسعد شقد الدقمة سلامر كان يسي وذيدونان waxaan ka rajaynaynaa maamulka gobolka iyo shacabka iyo maamulka degmada ool inaa ka wada shaqeyno furitaanka saddexda wax oo dhiman hoosheedana waa ku jirnaa insha Allah mudana ku sime hoosheeni degmada waa bari waa socotaa meesha jiifan waxaan rajaynaynaa sida hore isi ka wanaagsan inay u sii socoto aadan shaacala fiido gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka iyo shacabka ku dhaqan degmada waabari ku tilmaamay inay yihiin kuwa ka shaqeeya horumarka degmada muhiimna ay tahay ay yireen la wada shaqeeyo shacabka reer waabari waa shacab aad u wanaagsan firfircoon dhiirigelintooda iyo mararka qaarkood munaasabadaha dadka waxa waa dadka aad u dhiirigeliyaan waan kaga mahad celinaynaa haweenka iyo dhalinyarada intaba waxa waa firfircoonida iyo dadaalka aad samayseen waan kaga mahad celinaynaa waaxdan October oo dib degmada gacanta ugu soo noqotay dib gobolka Banaadir iyo dantu guudu awl hore lagu qaba jiray inay gadaal ugu soo noqoto oo dawladdi lagu shaqeeyo oo shacabku lagu shaqeeyo sharaf ayay noo tahay qosimaha duqa magaalada Muqdishana sidoo kale gudoomiye ku xigeenka maamulka maaliyadda dhankiisa shacabka degmada Waabari ayaa qolo dardaarmay in wada shaqeyntu ay xoojiyaan waxaan loo balanaa inaan anagana adigana waxyaalaha u baahantiin oo baahiyaha aad u qabtiin inaan kamno oo waxaan farayaa ee gudoomiye ku-xigeenkii degmada Waabari in la soo celiyo isxilqaan oo aad ugu shaqeeya nadaafadda wax walba waxa u miirsan in laga shaqeeyo nadaafadda barnaamijkii oo ahaa isxilqaan wuxuu ku socdaa sidiisii shalay waxaa joogaynaa xamarweyne matana waxaa doonaynaa in Waabari laga bilaabo oo maarkasaba degmo kastaba ay barnaamijkii isxilqaan ahaa sidii lagu wado dhinaca kale Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tagay warta ku taala degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa ugu horreyntii waxa uu sheegay in muddahan dayactir ama dib u habeyn lagu sameeyay bulacadaha isla markaana wartan ay isugu yimaadaan biyaha wasaqda ee ka kala yimaada degmooyinka ku hareeraysan degmada Xamarweyne runtii dadaal aan in badan aan ku soo jirnay muddo ay soo socotay oo ku dhawaad sanad ama hadayba ka badnayn isla markaana lagu habeynayay wartii biyo-qabadka ahaa ee Tumbuluq aad waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka Banaadir oo arrintaas maamulka degmada Garab uu ka siiyay sidii Tumbuluq ama gudkaas biyo-qabadka ah oo u naqan lahaa mid nadiif ah oo toos loo soo raacsiiyo badda maadaama markii horeba ay badda raacsiisaneed laakiin ay xireen caro iyo qashin fara badan muddo 30 sano ku dhawaadna oo sidaas u xirnaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa waxa uu xusay in warta Danbuluq ee degmada Xamarweyne ku taala ay isugu yimaadaan wasaqda biyaha qaar ee ka yimaada degmooyinka sida Xamarjajab iyo Bari Bondheere waxaana uu sheegay in dhismaha bulacadaha ama dib u habeyntooda mar walba ay kala shaqeyso dowladda Norway waxaana uu tilmaamay inay u baahan yihiin bulacadaha in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo isla markaana wartan laga xadido biyaha wasaqda ay isugu yimaada waxaan uga mahadcelinaynaa oo qayb naga siiyo gobolka Banaadir ka caawiyay in laga shaqeeyo meeshan dowladda Norway oo fankeeda bixisay iyo gobolka Banaadir ayaa iska kaashaday runtii waxaan dhihi karnaa talaabadaanu waa talaabo lagu guuleystay waa talaabo hore loo qaaday ayaan dhihi karnaa marka la fiiriyo meesha shala ay joogto iyo maanta meesha ay joogto waxaana leenahay magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa horumar ayay sameynaysaa marka horumarkaas waxaan rabnaa shacabka gobolka ku dhaqan inay ka qayb qaataan meeshan biyuhu ay soo maraan waxaa laga bixiyay qashin aad u fara badan oo dadku xaafadaha ay ku soo shubaan waxaan codsanaynaa inay dadku la shaqeeyaan degmooyinkooda inay ka shaqeeyaan danta guud ay ka shaqeeyaan qashinka meesha lagu shubaayo ama caaga lagu shub caaga biyaha la gelinayo ama carrada lagu shubaayo ama waxyaabaha kale oo lagu shubaayo inay waxa waa dadweynuhu ka daayaan meesha qashinka lagu talagalay ay geeyaan Faadumo Cabdiqaadir Xasan TV-ga Shabeelle Muqdisho.